أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada ee aalanka media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furud daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada talaadaha qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah xilibaan ma had salaad oo ku baaqay in laga hortago qorsho ku qarsan shirka farmaajo ku baaqay isla markaana weerar xun ku qaaday xilibaan ma had salaad oo ka tirsan xisbiga uu hoggaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arag ka muujiyay shirka uu madaxweyne farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka saacad ka dib markii la eelaamiyay dibadda baxa mucaaradka iyo shirka kale oo dhexmaraya Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka qoraalka kasoo baxay filla Soomaaliya xalay ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 4 Maarso 2022 ka martigelinaya munaasabad lagu dhameystirayo dadaalkii iyo wada hadalkii la xiriiray hirgelintii doorashooyinka dalka ee u dhixiyay dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu yiri qoraalka shirka uu ku baaqay farmaajo oo aan la ogeyn inay aqbali doonaan Puntland iyo Jubaland ayaa qorshuhu yahay inuu dhaco isla maalinta Khamiista ee 4 Maarso oo ay shir kale u ballansan yihiin Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka iyo laba maalin ka hor dibadbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka taas oo su'aalo badan dhalisay mahad salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yiri farmaajo isagoo ka cararaya mudaharaadka maalinta sabdiga ahi iyo shirka ra'iisul wasaare Roble iyo midowga musharaxiinta u ballansan yihiin maalinta Khamiista ah ayuu ku baaqay shir degdeg ah in ay isugu yimaadaan dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka maalinta Khamiista ah mahad salaad ayaa sidaasi darteed soo jeediyay in laga hor dhaco qorshaha shirka uu iclaamiyo farmaajo lana soo hormariyo dibadbaxa mucaaradka ayuu yiri mar hadii rabo farmaajo inuu isku qaato ciidamada iyo shacabka banaanbaxaya musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha dawlad goboleedyada iyo beesha caalamka hadaba maxaa diidaya annagana inaan soo hormarino mudaharaadka maalinta sabdiga ahi lagana dhigo ayuu yiri maalinta arbacada ahi ama khamiista ayuu yiri mahad salaad war saxaafadeed ka soo baxay filla Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iclaamiyay shir kale oo ay isugu imaanayaan madaxda dawladda federaalka dawlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir kulanka oo hal maalin soconaya wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay filla Soomaaliya dhinaca kale maxkamadda cadaaladda oo war ka soo saartay dhageysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa qoraal ay soo saartay ku xaqiijisay inay mar kale dhageysan doonto dacwadda kiiska badda ee dalka Soomaaliya iyo Kenya bisha Maarso oo maalmo qura ay ka dhiman tahay waqtigii loo ballamay qoraal ka soo baxay maxkamadda Hague ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwadda ay bilaaban doonto 9 saac galabnimo 15 Maarso 2022 ayna ka dhici doonto xarunta weyn oo fadhiga u ah maxkamadda ee magaalada Hague ee dalkaasi Netherlands ayada oo la eegayo xaaladda cudurka safmareenka ee caabuqa 19 dhageysiga ayaa wuxuu u dhici doonaa qaab online ah qaar ka mid ah xubnaha maxkamadda ayaa dhageysiga uga qayb gali doono xarunta halka qaar kalena ay muuqaal ahaan ku soo gali doonaan ayaa lagu yiri qoraal maxkamadda ICJ ka soo baxday maxkamadda ayaa intaasi ku dartay in wakiilada labada dal ee Soomaali iyo Kenya ay dhageysiga uga qayb gali karaan hab goobjoog ama muuqaal ahi waxay sidoo kale maxkamaddu sheegtay in diblomaasiyiinta iyo suxufiyiinta ay sidoo kale kala socon karaan dhageysiga kiiska websiteka maxkamadda iyo midka UN Web TV lagu magacaabo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa dhawaan ku gacan seertay codsi ay dawladda Kenya ku doonaysay in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda Soomaaliya sida ay sheegtay dawladda Soomaaliya dawladda Kenya ayaa dhawaan codsatay in kiiska markii afaraad dib loo dhigo iyada oo markaan dood ka dhigatay inay doonayso inuu u dhaco qaab waji ka waji ah intii lagu qaban lahaa hab online ah sida uu sheegay garyaqaanka guud ee dalkaasi Kenya si kastaba ha ahaatee 15 bishaani ayaa loo ballansan yahay maalmo yar ayaa ka dhiman dawladda federaalka Soomaaliyana waa is diyaarisay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay xaaladda cudurka caabuqa 19 ee gudaha Soomaaliya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in 24 saac ee la soo dhaafay laga helay cudurka caabuqa 19,135 ruux waxaa cudurka laga helay dad cusub oo tiradooda gaaraysa 135 ruux kuwaasi oo 71 ka mid yihiin rag halka 64 kalena ay yihiin dumar waxaana tirada guud ee dadka cudurka laga helay Soomaaliya oo gaaraysa 7,392 qof inta laga warqabo ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka
فضلاً دب أدور كيني هوري إيه على نسيد الميديا حوك حساسي أميدو قمشترحين تمعارد كاوكو باقي برنام بحيو ووين مالين تسبديد صوص عطو شركي مدو قمشترحين تمعارد كي يروب لأي كسو قبو قوووي هوتيل كوكو يالي قرون كادن عدي مقارد مقدشة عبد الرحمن عبدشة كور ورسامي أو روب لهور تيسا كشيغي ور علوس إسلامر كاسين برنام بحاكو دواخي dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn akhbashay in mudaharaadkii lagu diidanaa farmaajo oo waqtigiisa dhamaaday uu dhaco maalinta sabtida ay soo socoto hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir saxaafadeed ka sheegay in banaanbaxa uu ka dhici doono fagaaraha daljirka daasoon maalinta sabtida ay soo socoto dibadbaxa ayaa waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu dhici doono lixda bishaani oo sabtida ku beegan uguna baaqay in shacabka ka soo qayb galaan dhamaantood waxa uu sheegay hoggaamiyaha wadajir isagoo horta agan raisul wasaare roble in ay banaanbaxa musharaxiinta qabsanayaan aysan wax falgal ah abaabulkiisa ku lahayn dawladda balse amniga uun ay sugayaan ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame taasoo macnaheedu tahay banaanbaxa waxa abaabulaya midowga musharaxiinta mucaaradka iskuna duba ridaya isla markaasina dawladda waxa looga baahan yahay in banaanbaxaasi amaankooda ay sugaan qofkii wax yar soo gaarta mas'uuliyadda waxa qaadaya dawladda federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa gabi ahaantoodba arintaasi ka midaysan kuna baaqay dhinaca kale duqa muqdisho oo amar culus ku soo rogay ganacsatada gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa shir gudoomiyay kulan looga hadlayo wacyigelinta xanuunka safmareenka ee caabuqa 19 shirkaasi oo ka dhacay degmada shibis kulanka oo ahaa mid xasaasi ah waxaa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka banaadir xogayaha guud gudoomiyasha degmooyinka saraakiisha amniga iyo agaasimayaal ka tirsan waaxyaha dawladda hoose iyo gobolka banaadir muhiimadda kulanka wuxuu ahaa sidii dadka looga wacyigelin lahaa xanuunka caabuqa 19 wuxuuna duqa muqdisho amar ku bixiyay in qof walba xirto afxir ama maaskarada si ay ugu noqoto badbaado ugu yaraan ayuu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay duqa muqdisho waxaa akhriyay agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka banaadir cabdullaahi wiish waxaana la faray goobaha ganacsiga sida dukaamada maqaayadaha arwooyinka bangiyada xafiisyada bixiya adeegyada in aysan u ogolaan qof aan haysan afxirasho in uu ka dukaameysto goobahooda ganacsiga ayaa lagu yiri qof kasta oo soo gala goobaha ganacsiga waa inuu xiran yahay afxirkaasi ayaa la yiri milkiilayaasha goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimadda waxaa la faray in ay dhaqan geliyaan amarkani ka soo baxay gudoomiyaha gobolka banaadir si loogu digtoonaado faafinta cudurka caabuqa 19 oo fara ba'an ku haayo gudaha magaalada muqdisho dhinaca kale dhowr qodob oo laga soo saaray shirkii xal ku soo gabagabeeyay magaalada muqdisho oo horkacay roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowr qodob laga soo saaray raisul wasaaraha ayaa faray guddiga qabanqaabada banaanbaxa oo ka kooban lix xubnood in ay mudnaan gaar ah siiyaan halista amni iyo midda caafimaad ee ku xeeran dalka lana raaco tilmaamaha hay-adaha amniga iyo kuwa caafimaadka xubnahaasi oo kale ah koo wasiirka wasaaradda amniga gudaha mudane xasan xundube jimcaale laba gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish saddex wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane cabdiraxmaan yuusuf cumar alcadaala afar musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame shan musharax madaxweyne daahir maxamuud geele lix musharax madaxweyne mustafshiiq cali dhuxulow guddiga labaad ee raisul wasaare maxamed xuseen rooble uu magacaabay ayaa loo xil saaray baaritaanka dhacdadii 19-kii febraayo waxayna kala yihiin kow sareeya guuto bashiir maxamed jaamac goobe laba kornel maxamed cabduqaadir xaaji saddex sareeya guuto cabdiraxmaan maxamuud tuur yare sareeya guuto maxamed cali bariise gaashaan la dhexe yaasiin cabdulaahi maxamuud lix xuseen macalin maxamuud intaas oo guddi ayaa lagu dhawaaqay kuwaasi oo soo xalin doono dhacdadii 19-kii febraayo ee lagu xabadeeyey midowga musharaxiinta mucaaradka gabi ahaantoodba calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid